xubnaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug oo 9kii bishan Oktoobar 2019 maamul dhisida Galmudug ay u magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxa aeroboortka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya laamaha amniga caasimadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada 48 saac la soo dhaafay ayaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb taasi oo lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga caasimadda iyo xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Galmudug Cabdullaahi Xasan Macallin oo ah taliyaha booliska saldhigga caasimadda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgallada ay wadeen ciidamada booliska isagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug waxaan joognaa caasimadda Galmudug Dhuusamareeb waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug xaaladda boqolkiiba amnigu uu fiican yahay waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni horumarka ciidamada amnigu ay sameeyaan waa badan yahay deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa amniga ciidamada amniga ka shaqeynayaan caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan baaritaano ay wadaan runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadiyada iyo waxyaabaha amniga lidka ku ah marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu boqolkiiba waa aad u fiican yahay ilaahay baana hadda iskale dadka reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas oo u sii dhawaataan waaye marka qof walba muwaadin ah waxa waajib ka saaran amniga wuxuu xaq u leeyahay inuu amniga sugto wixii uu arkana uu noo soo sheego si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashooyinka maamulka Galmudug oo dhawaan la filayo inay ka dhacdo Cabdifataax Yuusuf Maxamuud Cabdifataax Fiyaad Sahan TV Dhuusamareeb